kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kasto caalamka nagala socotaan kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena herer iyo hargeysa oo aanu idin ka soo tabino studio televisionka universal ee magaalada hargeysa barnaamijkeena toddobaadkana qodobadaan idin ku hayo waxaa ka mid ah dalantulada oo barqadle waxay dhanka bari ka xigtaa magaalada hargeysa waxaanu u jirtaa masaafo dhan 7 kilometir أو برخلة وحسيدة تاريخ ده كحسن لغو قياسة إن أساسي تاريخ ده هجرية ده كل كيائي هيد أفر بقل أسنو وطاريخ ده مقالة ده أو برخلة أو كويا لو مولع أما بقبرغا شيخ يوسف الكونين والله تريين وها شيخ يسو ساري أما بألفه قاد ده في صوماليغا قضبادة كلا برنامج كينا تدوات كانا لدين كوها ينا وحا كمي ده بس كدقان كدقان waadad leeyahaydo sida ay yiraahdaan red indianka dadka ama soomaalida u taqaan calabeestanka ya ugu badan meesha qol la yiraahdo dane iyaga waxay kala leeyihiin qabaailo sida noo soomaalida kale ama caalamka kale marka qolada meesha degan waxa la yiraahdaa dane oo dane nation waa wareysan la yeeshay abdikariin yelaxu oo haatan ku sugan magaalada hargeysa oo isagu laakiin ku nool cidifka waqooyi ee caalamka waa meel aad iyo aad u qabow barnaamijkeena herer iyo hargeysa ee toddobaadkana qodobada kale idin ku hayo waxa ka mid ah qaybtii labaad ee wareysigii magaalada Hargeysa aan kula yeeshay fanaanka Faad Cumar Yare oo isagu ka mid ah kooxda walaalaha Sweden waxaan weyna maqashiin doonaa qaar kale oo ka mid ah heesaha qaramiga ee bariyahan dambe uu badan yahay tuulada oo barxadle waxay dhinaca ka xigtaa ilaa 30 kilometir magaalada Hargeysa waxaanay magaca kula baxday tuuladaasi iyadoo uu ku aasan yahay Sheikh Yusuf Al-Kawneyn oo isagu waa sheekh loo tiriyay inuu soo alifay higaada af Soomaaliga haddaba si dad fara badan ay xusuusan yihiin muddo ilaa hadda 30 sanadood laga joogo ka hor dad fara badan oo ilaa kumanaan qof ayaa sanadkiiba mar soo siyaarin jiray qabriga Sheikh Yusuf Al-Kawneyn waayadan dambe taasi si weyn ayay wax isaga bedeleen mana jiraan dadkii faraha badnaa ee siyaarada iyagu halkaasii u tagi jiray haddaba taariikhda Sheikh Yusuf Al-Kawneyn iyo waxyaabaha iska bedelay siyaaradii halkaasii loo tagi jiray waxa warbixintan ku eegay wariyahayaga Cabdirasaaq Yusuf Cali waatay abd salaam tuulada oo barxadle waxay dhanka bari ka xigtaa magaalada Hargeysa waxaanu u jirtaa masaafo dhan 7 kilometir oo barxadle waxa sida taariikhda ku xusan lagu qiyaasaa in la aasaasay taariikhda hijriyadu kulkii ay ahayd 400 sano xilligaasi oo magaceeda la oran jiray Baytul Darid waxaana waqtigaasi dhulkaasi ka talin jiray mid ka mid ah boqortooyooyinkii casriga jahiliga ahaa ee meelo badan oo dunida ka mid ah ka talin jiray islaamka hortii sanadu markii ay ahayd 500 sano taariikhda hijriyada ayaa waxa tuuladani yimi sheekh looran jiray sheekh Yusuf Kawneyn raximallah sheekh Yusuf Kawneyn waxa uu ka mid ahaa culimadii waaweyneed ee loo soo diray faafinta diinta islaamka waxbarashada soomaaliyeed waxay bilaabantay xilli aad u fog waxaanay xoogaysatay ilaa bilowgii diinta islaamka waxaanu taariikhda ku haynaa sheekh Yusuf Kawneyn oo soomaalidu u taqaano aw barxadle oo ah magaca tuuladan loogu magac daray ee bedelay magacii Sheikh Yusuf Horti magaaladan la oran jiray Sheikh Abu Barxadle waxa uu kaga duwanaa mashaayikhdii faafinta diinta Islaamka si weyn loogu xasuustaa sidaynu taariikhda ku hayno wuxuu ahaa sheekhi dejiyay qaabka higaada afka Soomaaliga marka lagu dhiganayo xarfaha Carabiga waxaana sal u ahaa barashada Qur'aanka oo Abu Barxadle isku dayay inuu u fududeeyo taasoo dadka Soomaalida ahi ay si weyn uga faa'iideen waxaan tusaale u soo qaadan karnaa oo ka mid ahaa qaababkii higaada Qur'aanka ee sheekhu dejiyay alif la kordhiyay alif la hoos dhigay alif la gooyay iyo waliba alif wax ma leh ba hoos ba leh ta kor ku laba leh iyo sa kor ku saddex leh waxaan sheekhu halkaasii ka hirgeliyay
ملعامد لغو برطا قرآن كريم كاه إيه مساجد لغو عبادستو هادا بكا ديب قريدي الشيخ يوسف الكونين الله ونحرسته وحا شيخة ولغو آسي تولدني قفيكي سلوغ السميه قدبي كسميسان سيدا إدين موقطا شب آدو عدق وحاقلو قدبي الشيخ اللو السميه إلا ليال أخاسة ومقعود الله يرادو مريدو كدب قريد الشيخ يوسف كونين وحي كدن بيه وحب بلا بنتي إن تولاد أو برقد لأي نقطة بقعد لو قصو حاجيرو قودها بردوك السومالي دو دكتو إيو ميلا بضانو كميدا جيس كافيكا وحاني نقطة ميل آن لغو كلابيحين إد كستو تيمادانا وحي هالكاسي كيني جرتي حولو نول أو جيل علي يلو أباليه نوعية الراشين كا كيسو وضا حريضة إيو وحيابها كالدوين إي إدوكا ودردير وحي سيدي أهاتب وحا حدنا كسو كرلي إن لكينو داد كبوكا سياي أو برخلي أغسو عافي مادان تاسي كاسكو وحا إينا لياب كيدا لهايد إن حتى لكيني كيري هاوينكا داشو كرراكتو دابا ديتنا هاوينكا هالكاسي لكينو أيا لغو فريسين كيري داقح لشيغي إن شيوخ فريسين كيري كولكا واردي دا قران كدي بوك بوكي دولد دي دحية الصوماليا إيا الدقالة دي دعاي إيا سيوين حالة داسي وحوغا بدلي كدي سنت دي كون ساقال بوغل أفريا ساقاشن كي إيا هدنا عادوين كاسي إيا ديب أسو أسبونادين سنت دي لباكون إيا كو كل كلغا أسو بلابو إلا ماانتا لباكون إيا سدحية طبان سنت بس سنت كاكدن بيا وحاسيال أسي سوريسي عادوين كاسي عبد الرحمن هو مريد كحلقان إساقو حيا فرها قفرقا شيخ يوسف كونين وانا مريد كي بقول تدبا إيا اللحدناد إيا قبطا جاقدا مريد نمو عبد الرحمن وحان اوه رين ويدييي سيدا حالكا إمن كيهي وحا كينا يسبدل كباحد دان له يبال عركتي آهان سيدا إساقا ولا موقطا سيدا آنو صفيا آنو سوى قاعدنين نلوغ الشيكي والعامة دا قرآن كو هالكا نكو بلاوي بورتن أكتيننا waxaa ahayn magaaladii u buur qaacir ninkii loo oran jiray u deganaa oo deerkina ay maqoon uga muuqdo marka ilaa dhagaxii sheekh kursiga oo ahaa uu shaqo quraanka ku dhigay waa kan wareegana malcaamadana waxa fariisayn jiray ardayda oo ku dhigan jiray ha waa tahay abdirahmaan buur baayir halka uu buurta intani noo jirta deganaa sheekhuna quraanka halka ka bilaabay isagu buur baayir muxuu buurta korkeeda ku dhigi jiray waxba kuma dhigi jirin sheekhu ka bacdi uu deemal caamada bilaabay laakiin markii hore dagaal buu ku soo qaaday sheekhu sheekhu weerar buu ha marka waa laga eriyay meesha waa tahay waxa jirta iyadoo qisal layaabkeeda leh oo Soomaalidu ay inta badan sheegto kadib wixii ka dambeeyay waxa tahay waqtigii sheekhu geeriyooday wax la sheegay in dadka Soomaalida ah ay u soo hirjirooda halka yimaada say sheegay in u soo hirjirooda inay dhagaxa sheekhu fariisin jiray ay lakeeni jiray dumarka dheeli waaya halkaas ay dhabarka ku tiirin jireen taariikhdaasina ma aha mid maxay tahay hubanti la'aan oo dhawaan ayayba ahayd arintaasi maxay ahayd iyadu maxaad si ka soo gaadhay waxaan ka soo gaadhay dadku markuu yimaado halkan iyadoo ciidana ka wareysan kolka leeyahay waa malcaamadii sheekha ama dhagaxaas uu sheekhu ku fariisan jiray dadku way iska wada fariisan jireen ma halkan uu sheekhu ku fariistay oo way iska gursti ahaan way iska fariisan jiray waaba kan dhagax eegteen marka laakiin wax de la yiraahdo dad dal waayay dadkii halkan joogay waxay fidiyeen maaha waa wax dadka yimaada meesha iska leeyahay iska leeyimaadeen oo iska dhagxanti kuraasi ka dhigteen oo yiraahaan waan garanaysaa halkii sheekhu fariisan jiraan fariisanayo sifahaas uu wehe waxa fiican waxa meeshii ka baxay ardaydii loo oran jiray qalin laafta ama qalin qoyinta ducayn jirtay dadku markaba ducadooda la aqbali jiray marka iyo fahmadii ay fahmi lahaayeen dadku quraanka ma garanaysaa farta waaweyn loogu dhigay jiray wixii oo dhamma meeshii way ka baxeen waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mid a oo ardayda marka la yidhaahdo duceeyey loo xooda ula baxaan bannaanka ee ilaahay ku baryaan markaba roobku unoo dii jiray marka tiina meeshii way ka baxday maantana buugaag ayuunbay deedaba sidaan anagu ma garanaynaba waqadkii way ka baxeenba sidoo kale cabdiraxmaan waxaan wax ka weydiiyey qabuuro kad gadisan qabriyada sida islaamku haatan ay wuxuu aasaan oo meeshaasi iyaguna si weyn uga dhex muuqday
qabuuraha kale dhowrta wax la dhisay qadhowri 80 kii waa qoontigi sabacad ee halkan iyo daale culimo taale oo culimo shariif ni shariif oo halka ku dhintay boo ah ayuu ah ka badi dadkii dhisay ama xirtiisi aha ama awlaadiisi ahayn ayuu basi aanu uga lumin qabrigu sifahan u dhisay ها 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 iy hargeysa aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdirsaaq Yuusuf Cali malee mekanan idin geeyo cirifka wqooyi ee dunyada waxa weeye meelaha ugu qabow ee caalamkan aynu ku noolahay magaalada hadaba loo yaqaan Yellow Knife oo ku taala cirifka wqooyi ugu xigee caalamka waxa ku nool ilaa 300 oo qof oo muslimiina 300 ilaa 150 kamid waxa weeye dad Soomaaliya Soomaalida hadda halkaasii ku nooleed muddo dheer waxa kamida Cabdi Kariim Yelaxo oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa Cabdi Kariim waxa uu iga waramay sida Soomaalida iyo muslimiinta kaleba ay ugu nool yihiin halkaasii iyo waliba qabowga xad dhaafka ee halkaasii ka jira iyo sida ugu adkaystaan Cabdi Kariim Yelaxo aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijka lagala soo qayb gashay Adaan Mudan Cabdisalaam in magaalada aad degan tahay Yellow Knife halkay ku taalaa bal hadda tilmaan naga sii Cabdi Kariim Yellow Knife waxa ku taalaa waxa la yiraahdo north of 60 parallel 60 degree oo latitude ka taqana waxay ku xigtaa wqooyiga 60 degree oo Canada waxaan ku taalaa wqooyiga galbeed oo Canada marka ma loodan kara hadii si kale loo dhigo waa cirifka wqooyigu xiga caalamka oo dhan waa haa waa cirifka wqooyigu xiga caalamka oo dhan ilaan caalamka ku dhow ma taqana north pole ka waa wareegsan yahay Canada waxa ku taala dhinaca galbeed Alaska xagga ka sii xigta dhanka hadii aad tagto dhanka bari waxa ka xigta Greenland markaas Siberia Russia waa caalamka ku wareegsan North Pole-ka meeshaas ku taala way juqraafi ahaan waa noo tilmaanta halkay ku taalo nolol ahaan waa meel sidee waa meel qabow qabow intee leeg waa meel dhul biyo iyo dhagxaan uun ah oo aan lahayn wax vegetarian wax ka baxa oo dhiro ka baxa ma jiraan dhir yar yar jirtaa waa meesha mataqaana geedo yar yar aan saas waaweynin oo mataqaana aan saas waaweynin laakiin waa meel dhagax iyo biyo inteeda badan ah waa dhul aad iyo aad u qabow sidaan warka ku hayo qabowgeedu intee buu gaaraa markuu ugu daran yahay qabowga waxaa jirta qabow caadi ah iyo qabow wata dabeyl qabow caadiga ah winterka waqtiga mataqaana qababaha waa averageka waa minus 40 degree waa tag 30 to 40 degree darajada markaa biyuhu ay ku barafoobaan ee zeroga ayay hoos uga sii hooseysaa 30 ilaa 40 waa tag meesha sidaas ah dadka ku nool intee bay leegiin magaaladiinoo kale tusaale ahaan Yellow Knife Yellow Knife waa ilaa 20,000 dadka degan magaalada Yellow Knife waa ilaa 20,000 dhulkaas qoyiga waa dhul aad u baaxad weyn marka baaxadiisa dadka deegaanada waa kala fafogiin deegaanka aan deganahay Yellow Knife la yiraahdo magaalada ugu dhow oo weyn oo Canada oo ka tirsan gobolka Alberta anaga North West Territory aan la yiraahdaa gobolka Alberta oo ka tirsan magaalada ugu weyn oo la yiraahdo Edmonton diyaaradu waxay socotaa 2 saacadood magaalada kale oo la yiraahdo Inuvik oo noolad ka sii xigta diyaaradu 2 saacadood u socotaa oo marka saas dhul u kala baaxad weyn waa dhul aad loogu kala firirsan yahay baaxad weyn aad iyo aad dadka ku nool waxaa tiri waa ilaa 20,000 magaaladii la Yellow Knife muslimiinta imisa ku tiin muslimiintu waxay gaaraysaa ilaa iyo 300 haddii soo bateen dadku waa muslimiinta waa sii guuraan waa soo laabtaan Soomaalida iyo Pakistaaniyana u badan meesha dad iyo carab oo mataqaana iyagana magaalada degan oo jinsiyo kala duwana dadka populationka localka ah oo dadka magaalada degana aad ay u yaryihiin muslimiintooda
ان marka 300 muslimiin taad ku sheegtay Soomaalidu imisa ka noqonayaan Cabdi Kariim muslimiin Soomaalidu waa bar ilaa 100 this waa 50 to 40% haa intaas aba yareen baa ma yareen qana Soomaali meesha tagtay way dadkii ku bilaabay in yareey ahaayeen dadku waxay u badan yihiin Soomaalida xagga degan dad ka yimid magaalooyinka waaweyn oo haasaskooda iyo caruurtooda uga soo tagtay oo u yimid meesha shaqo shaqooyinka laga shaqeeyaa marka waa maxay Cabdi Kariim horta magaalada waa shaqooyin badan tahay waxaa laga helaa shaqooyin ah inta ugu badan shaqooyinka waa diamond manka waa macdanta diamondta laga qodaa laga qodaa meelaha laga qodo yaa shaqooyinka dadka ugu badan ay ka shaqeeyaan waxaa jiray waayadii hore marka aan tagayna meesha gold mines oo mataqaana sida dahabka la qodo maynka soomaalida kama shaqeyn jirin soomaalida inta ugu badan waxay ka shaqeeyaan waa taxi drivers tagaasida wadaan waxayna ku doorteen inta badan waa wax independent oo aan cidna ku xirayno salaadahaagii iyo flexibility-ga oo shaqada intay ka baxaan salaadii ay tagi karaan caruurtoodina ay u tagi karaan lacagna ay ka samayn karaan laakiin ma run baa Cabdi Kariim in dhulka cilifka waqooyi ee caalamka ee idinku aad degantiin in maadaama uu yahay dhul aad iyo aad u qabow in shaqooyinka laga bixiyo lacago ka badan inta laga qaato waddanka kale intiisa kale oo kale waa xaqiiqad ahaa waa xaqiiqad waa ka lacag badan tahay waxa uga lacag badan tahay degaankii iyo ka qarash badan meesha oo sidoo ka qarash badan gurigii la ijaaranayo oo for example gurigi ah one bedroom oo apartment markaa ijaaranaysa waa $1,600 raashinka markaa doonanaysa kala suuqa ka doonanaysa wax alla wixii ka jira mataqaanaa xagga koonfureed Canada saddex jibaarkeeda ku gadanaysaa ilaan wixii waxaa laga keenaa meelo fogfog waxaa keenta bad ma laha hadda meesha aan joogno waxaa keena waa trucks yaa keena transportation fuel key tragi socodka inta lagu dara dhulka barafka hadda lumara laamiyi baraf ay maraa soomaa magaalada yaro naif waxay leeyihiin waxay leedahay jid oo ku xiran magaalada hadda loo sameeyay all weather road oo waxay ahayd webi la yiraahdo Mackenzie River oo at the pass ka baxo webiga ugu weynaa ee markuu baraf noqdo isoo dulmar jiray taageeda samarkana marka webigii oo barafa ayay gowrida dulmarayaan ha waa winter time-ka waqti qaboobaha samarka waxay sameeyaan waxay leedahay ferry oo doomaha waaweyn soo qaada gowrida kuwaas ka soo qaaday hal dhinac waxay ku keenayaan dhanka kale waqti transportation saasi ugu socdaan waa tay waynu ku soo noqon doonaa dadka Soomaalidu ay ka mid yihiin muslimiinta ee meesha ku nool iyo si uu nool yiin laakiin dadka deegaanka Cabdi Kariim haddana wax ka taabano waa dad sidee ah dadka deegaanka degan waa dad la yiraahdo sida ay yiraahdaan Red Indianka dadka ama Soomaalida u taqaan Calabistank yaa ugu badan meesha qolo la yiraahdo Dane iyaga waxay kala leeyihiin qabaa'ilo sideen oo kale Soomaalida kale ama caalamka kale marka qolada meesha degan waxaa la yiraahdaa Dane oo Dene Nation oo waa mataqaanaa iyagaa degan dhulkaas oo waxaa kaloo degan dad Inuit la yiraahdo oo Eskimoska Soomaalida sida u taqaano oo ka yimaado meelaha ku dhadhow magaalada ku dhow oo sidii gobolka Nunavut oo mar dhow 1999 ayay qaateen gobol noqdeen iyaga Inuitka iskala kaas waa boqolkiiba boqol waa Inuit land laakiin Northwest Territory waxaa wada degan Inuitka Indian waa dad sida weeg marka hadaa tilmaan naga siiso wallahi sida ay sheegeen Christopher Columbus uu ku qaldamay wuxuu weeyeen hindida iyo Pakistaaninta hindida soo weeyeen waa dad noocaas oo asalkoodiina ma taqaana waxyaabo badan caabudu jiray aan ma taqaana dadka aan ahayn diinta Kristanka intee saqaadan dad yaqaan Ilaahay yaqaan oo dad waarata ah wax beera ilaa kama baxaan meesha maxay ugaarsadaan markaa waxa la yidhaahda karibu neefka mataqaa neefka laga helo waqooyiga cirifka waqooyi geesahooda ay u eg yihiin maaragtay sida oodo kale haya karibugaas ugaarsadaan iyo muus iyo maxay buffalo muddo inta lag baad u degan Cabdi Kariim dhulkaa ilaa idin muddo 20 sano waa tay markii ugu horeysay tagtay maxaa kuugu daraa
والله وحا هرتا قدران وحيتها وقبو قماشا إيو مركا مقالوين كوين ترونتان كسو دقنا مركي هورا دان البرتان نميد حقا انتقنا سومادر ان اساس وحا قدران وحيه هيد دابي عدا إيو متغانا ويدر كما بأهين إلا وكور هي ساتاس لقن كدتك لقن كدتك وطن قدران إلا مقالوين كوين وحكوغو حيا رئيسان واركيسو وصومالي اما مسلمين وملها كل دو ذا هل كان ويرتهن وحد حد دقنتها برتمها دتك او دتك يالا دقنتها ما دام دتك يالا دقنتها داوي عدو لغن كودي يهب نورتك وحد نوع وجدا لباتد اوين وحي دتك سيدو نوليهن ان ايه نما يدل ليا بيشرين مركا تكتين اكلا مسلمين تنا يكوي رايا وحكا من السؤال عني اللي ودي for example yellow knife kahor waxaan deganayn meesha la yiraahdo innove marka dadkii hatta muslimiinta qaar kamid oo degan meesha baararka la aada qamra la doonta mataqaana wal soo wadac ba qamrada aan aniga iyo dhowr kale oo muslimiina haa haa waqtiga dadkii wada cabsayeen tagaasiin wadeena wax shaqaysanaana waxay raadaan idinka baarka la idinku ma arko qamra macabtiin idinka mataqaan la idinku ma arkay maxaa say u qaadatiin mataqaanaa loolashiin raaxadeed haa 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 anaga tan raaxno ah oo markaan salaada dukanahay yaa raaxay ah inaan qabracbo raaxay ma iyagu waxa la yaabihin sidee aan u raaxaysano how we entertain our life adiga say noloshaada nolol waxa ku jirta mataqaanaa cariir ah oo aan raaxo lahayn waa in haddaad cabsaneyn raaxo lama ahid qofkii xoogaa dadka soo la dhow oo caqliga xoogaa caqligooda u fiican yahay wuxuu ku leeyihin say ku dhacdaa adoo nin dhalinyaro ah aadan meelaha dhalinyarada ay tagto uun ku dhacdhacin say ku dhacdaa owliimaha tahay mataqaanaa ayuu saint xagee ka timid oo ku weydiinayaan waxyaaba adiga kula yaaban yihiin ninta qof soo taagan labadeenna waa kale iska soo horjeedna isla yaaban inta soomaalidu soo bateen ama muslimiintu inka soo 300 qofun aad iigu sheegtay maxaa iska kiin bedelay magaalada yellow knife wallahi wax badan is bedelay masjidkii aan ku dukan jirnay hal iyo labo markii koowaad aan meesha tagnay masjid ma haysan yellow knife waxaan ku dukan jirnay library meesha mitga maktabada markaas ama marka jimcaha qaarkeed maktabada waxaa ka socda wax la yiraahdo shir gaar ah markaas waxay sameeyaan intay shirka gaarka ah uu jiro waxaa leeyahay jimcaha mid kale siin maanta iska baxa ka qara allah si anagoo maalin waxaan qaadan jirnay sajaayadaha yaryar oo lagu dukada meesha khudbada kusoo dukanna waa kasoo baxnaa maalin dambe waxaan arkay wiil soomaali aan dukanin ma dukada isaga masaajidka shaqo kumala annagoo wadana sajaayadihi kasoo baxna meesha war maanta waqti horaa soo baxdeen maanta ha waqti horaa soo baxdeen maxaa dhacay war waxaan dhahnay meeshii waxaa ka jira shir maanta aan ku dukan jirna war dad badanaan nahay maanta lacag isku dabdarsanno aan meel yar iibsanno meeshaan bilownay in soomaalida oo keliya lacag isku xoogaa lacaga intaan isku dardarsanno aan iibsanay meel yar oo ahaan jirtay day care lacagta waa iskayleed waagaas meeshii xoogaa lacag down payment aan haysanay qolo la yihahda isna canada islamic society of north america iyagaan wacnay iyagaan dhahnay saasaa jirta lacagtan noo haysanaa maxaan ka samaynaa iyagaa masjidkii noo iibiyey lacagtiina naga qaaday down payment ahaan bishiina aan wax siin jirnay way masaajkii saasaa ku bilowdeen cabdikariin waxaa kaloo la isweydiin karaa rabadaantoo kale markay ku dhacdo xilliga jiilaalka ee qaboobaha qorax intay in la eg ba aragtaan waqtiga ugu fiican waa ramadaanka qaboobaha laana waxay tahay qoraxdu waxay soo baxdaa waa yellow knife-ta qoraxdu waxay soo baxdaa adiga kasoo qaad sagaalka subaxnimo ilaa iyo tobanka subaxnimo soo baxdaa qoraxda waxayna dhacdaa labada iyo barka ilaa saddexda marka waxaa soomaysaan boo afar saacadood iyo waa intaas afar saacadood laakiin culimo culimaan weydiinay oo ka kala hadalna waxaan ilaan ta winterka dhibaato ma lahane waqtiga la yihahda samarka qoraxdu ay dhacdo habeenka midnight oo 12 habeenimo midnight qoraxdu dhacdo saddexdana ay soo baxdo taasa dhibaatada saddex saacadood habeen haysataa marka taasaan kala hadalna culimadii marka waxaan samaynaa magaalo ugu dhow magaalo oo weyn oo muslimiinta ay degan yihiin habeen iyo maalinna leh oo la yihahdo Edmonton oo Alberta gobolka Alberta la yihahdo taasaa markaa la afurnaa la soonaa la dukanaa
وقتي قول أذكرك وقتي أنا هاي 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 شد مال يومنا في الليل أبو مرها حاجة حبينا إلا ده يوم علينا مقالي ذي هو عند جرانجر نوفي تي أجاور السلسة هاي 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 حبينا نمرح ما علينا نمرح مرخة سمركة حبينا مرح خلاص ما نعوض أفر إلا تسعة خلاص أفر ستة نوفيك مركة إمس المسلمين كتشوك تاني ذا بالله ويوايرين لكن واجن دبوا أسو جوري لا يبغل صوم مسلمينه لا بغل قف مسلمينه يا دكان مركا بغل ده حقات بيوبدين ببريش كم وقت مجازر سنة صدق كون يافر بغل صدق كون شاب بغل هاي هاي ها مركا بغل وواحد إن بدن ها واتي مركا حقا لو كلا وصل صفر يسال تصال هاي هرجيسة كلا مركا دي مليسي انتين لك بتوسعت هرجيسة ديارة كاسو قاعد يالو نايف وحي ترانسيت كولا سنة غنيسة ادمنتون والبرت كابيتال كا والله وسع tan ugu fiican ee xaq inta ka soo qaado ee xukeenaysa London ama Europe ama meshi doonto laakiin aniga safarka aan ku soo baxo kale waxaan ka soo dagtay Edmonton waxaan safar ku imid Toronto waxa jirta flight ka soo baxa Toronto oo Canada mudane magaalada ugu weyn ah daalad ka soo baxday ilaa sababta maada hada bilaabeen oo sidii afar toban saac oo xiriir ah دار سعتها لا سدات سعادة سو سعتي ما شاء الله سكافر يلا تسعة وو إما ديارتها رانز ديارتها رانز ترانسيت كيس كده إن واتي مركز شو يقاسو كلا أدمدك وشرت إما كإلا نور يلا تسعة وو بديش أكتر تكون نوري أد وضن كوك كلا هل كنا كلا كسون نقطين ما هو هنا فرق قادر أنت عبد الكريم أرد قفل بق وحبيت في رسام وقت هاي هاي أنا جوح يوين والسفر كي جاز ها ومركان من لكان حام ساب جددي عادنك يس سومالي قبل هين قارهان سيد يقول لبسين أرضي دكتور جاهدي سو اللي واجي نقود من سومالي أرنا كره عاي ديار نقود بس حمر كنت جي ودنك وأنا كور هي سو وايد هس هاي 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 سكولات كان دقني إن أنا سيد تميد وتبات تميد قبل هلا ما أقرأ إني قاتان حتى مصر كير ولا قاعد سؤال لي وتن ما أنت قبل يوم حجاب وتو يونيفورم سكول وياهي ما أنت ووح ما تقعنا ألف في الجعد يمساجد هذا يو رجي أو قميص سقس أو سرادي وهذا وحياه الله يعوض سمعت عبد الكريم يلحق أدي أدب ما هتصنت أدب ما هتصنت والله وهجاك قيبتي إنه قدام بيسير برنامج كي نهريري هرجيسات تضباط كنا وحليدين كوه يا قيبتي لبعض ورئيسي مقالة هرجيسان كلية شيء فنان كين فؤاد عمر فواد waxa uu kamid yahay kooxda loo yaqaan walaalaha Sweden waa saddex nin oo walaala ah fuad muddo dhowr bilood ayuu imika ku sugnaa magaalada Hargeysa waxaan ka wareystay oo toddobaadkii hore aan idin ku soo gudbinay qaar kamid heesaha qaraamiga ee waayadan dambe uu badan yahay iyo sida uu arko fankii hore iyo kan dambe qaybtan labaad fuad waxa uu inoogu bilaabayaa hees kamida heesaha qaraamiga ee bariyahan dambe uu badan yahay Thank you.
kooxda walaalaha Sweden waxa laga yaabaa dad fara badan inaanay ka warheynin in ilmo Umar ay wada yihiin marka faadul fanaan ma hay waxaad ka soo jeedaa qoys fanaaniina Soomaa kulli waa loodan kara mar hadan de saddex kuma heesnaba haay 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 inkastoo maxay hadii anaga inagu kooban tahay laakiin waa loodan kara waa tahay inkastoo fanaan aanu ahayn rasmi ah odayga ku dhisro waa tuurin jiray Soomaa Afriida maye odaygu kulli de suuganta waa la wada sameeyaa oo uu sameeyaa haay haay marka kulli meeshan ka keenay wax kale ma aha suugantuna waa wax lagu faano aanu sameeyaa ha waa tahay marka ma saddexdiina inaan uun baafnaanina mise qoliyaha kale waa uu soo babbixinaa iyaguna waa fanaaniin maye waxa nagu jira nimanka badda xog ugu wanaagsan haay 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 qalinka iyo buug xog ugu wanaagsan nagu jira niman kale oo maxay heeday yeelin aadinta ku wanaagsan oo deenaga si xariifsan oo badanay waa tahay sidaas ugu dhacayna marka kulli tiib dambarna aga marka laga yego haa yaa haa en bandhigan aad qorsheynayso magaalada Hargeysa aad ka sameysay mooyaane waxa tii gobolka waxaan doonayaa soo maro maxaa kale ku qorsheysan waxay qorsheysan bandhig fanaad ka sameyn doono magaalada maxay tahay burco gobolka tag dheer in barnaamijkaas aan ugu talagalay inaan ku caawiyo maxay tahay dadka maskaxda wax ka qabeya dhimirka markaas barnaamijka burco marka sameynayo aan ugu talagalay dadkan ku caawiyo insha Allah hadii la ilaaha kooxda walaalaha Sweden ku caawisay dalal aan sidaan horeba u sheegay gabagabadii barnaamijkeena marayna hadii asal weydiiyo Cabdinaasir Cabdinaasirow dhalinyaro fara badan oo fanaaniinta cusub ayaad ama laxmo u samaysay ama midho u samaysay ama aad u tuntayba fuad muxuu kaga duwan yahay badalalay fuad gudwiin
هاي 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 واطي حسن قرن يا فنت تنبول ويسع وحقا ها ها يلا بدي شيء مخا فنت تنبي انا لا فاركي وحقران قابه مقابل فادي يرجع بسح عبد افتح يلا هاي سن ادخل قلنا رمضان عيان في كتب ايه مركز تبادو هسان قرامي قادر عن قرامي وانو قرب حاق وكدوين ساكرا قرامي هاي هاي حتى هدي لو ايقا شرعيا ميسان كفون لو ايقا ان قانون كلو ايقا شرعيا ايقا ساها قرطي حسان وريد كا عصر وقت سيو دعيان هاي هاي سيستم كيو دعيان ايقا ساها كما حان دمو وحوم وخرب وهقاق قبل قبل فات هستواد الاسو قمان لي حيث أن يقعدتوا الله هيد ميال هستا مانت غالي عسلام هاي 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 سيدي الله يدك يدك ميسكم بلا مغلي بل كمان بل مانت كويقينا ورونا كسوي فات شاقو قربها
waxaa aad iyo aad ayuu mahadsan yahay fanaankeena Faad Cumar oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyay barnaamijkeena Hareer iyo Hargeysa toddobaadkan. Ee intaynu ku kulmayno barnaamijkan la mid ah toddobaadka inagu soo aadan hadii la yiraahdo waa anigu Cabdi Salaan Hareeriya iyo dhammaan baasxaabteedu idin kaga tagayna intaas iyo nabadgelyo.